aniga laba nin iskuma guursan waryaa naag waxaan ay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay maxaan ku raahdaa muslimna ma fahantay nin markaan ka samray waryaa nin xun oo saqajaan intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno markaan ka samray waryaa in lala dhiqisto la garaaco inuu maanta aniga shawladayda ku soo daba dhigo horta waa nacasnimo kowde وانا غورسنيا وانا دقميا وانا قصليا هدو ربينا على علون او يو نو واي ناق لابتك حرقوتو waxay adiga aan xaqiijino telefonka aabahan ala hadlo waas bis والله هلا صعبايو hooyaday laakiin anu mid baan ku sheegaya foosto dambaani rahawiye marba inay igu soo riixaan marba dii keenteen gabadh islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta sawirkayga lagu dhadhajinay kowde anigu maray waxaan deganay Minneapolis family-gayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia qaybna Mareykan bay joogtaa aabahay gabar walaashay reerkayga inta kale waligeena Yurub ma arkin foostooyinkan hawee guriga iga joojiyo ahiro wiilka waan isguursanay Ethiopia aaday ilma biyaalan dhalay baan kaxeeyay hooyaday baan u tagay caruurteydii baan dhigay waan ka tagay Nairobi baan aaday Nairobi markaan aaday ninkan aniga aroos baan wada dhiganay aroos markuu ii dhigay Xasan Gantaal baa ii tumay sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa after plan arooska la isku guursan aroos waa laan la isku dhoofinayo wiilkii markaan su'aalo noocaas weydiiyay muxuu igu yiri ana ninkaaga aniga belief garee dadkana iska balow garee warkii baan qaatay wiilkii waan ka soo tagay bishii shanaad 12keedii baan ka soo laabtay anagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nugu wiilkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday khilaafkan inay naag soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii 8aad 9aad ma fahantay anagoo isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu markaan bilaabay markasta qofkii maadaama islaal jirnoon iswaaweynay waxaa dhacday haddana khilaafkeennii baa sii batay maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay waan iscaacaynay cod buu ii soo duubay igu dhahayo naaya waxali wixii iiga kaa baxay ii soo dir markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig wuxuu yiri xaal baan bixinayaa niyo gabadhii waan raali garaynaya halayga raali aado sheeka adu wuu idajiyey walaalkiina muxuu igu dhaabay guri islaameed lama dumin kara ninka gift chance waqti sii ayaan dhahay waqtigii baan siiyay anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday ii sheeg ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa dadkiisii waa u soo hambalyeynayaan WhatsApp-kiina uga hambalyeynayaan laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday in ilmo loo dhigay wax noloshiisa ku jira iima sheegayo wuxuu ii weydiiyay caanaha caruurta la siiyo markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay aba maadaa cunug lagu dhalay reerkiinina way u jeedaan inay ilmi soo dhigayaan markaasuu igu yiri maya wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay sheekadii maadaama islayn ninkan gabaraan adiga muu guursan uuna iiga dhigay qof daacada waan ka dhaqaaqay dhacdaani asaga waan isku dhiiqaysanay markaan isku dhiiqaysanay haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yiri waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Mareykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyay inaad halka ii keentid aan ku walaal waadi guursatay nijaas baana tahay de xaaskaaga waxaad siisayna hadda tiraad waan u xisaabinaya adu doorku ku taalaya shala lacagta kaama xadin kaamana boobinaado ninkayga aad siisay war iga dhamow baan ku dhahay oo warqadaydiisii ugu yiri ninkii warqadaada kuma siinay waxaan kugu sameynaya anaa garanaya waraa sawir buu ii soo diray markaan gurigiisa joogay uu iga qaaday anoo qaawan wuxuu igu soo diray WhatsApp-ka meesha one time scene-ka la dhaho markuu igu soo diray sawirka waan shoogay markaan shoogay baa maxaa dhacday gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay dad bay leedahay dadkii baan la hadlay ayadoo la rabo mudankay gabadh reerkooda kala haydina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay maxaan ku raahdaa family-ga waxay leeyihiin qayb degan iyo qayb markaas dhiig ku kacay sax dadka intii maslaxada jecleed baa maxay dhahay ninkan waa lala hadli warqadaadi si nadiif ku bixin mar hadduu video qaawan ka baafinayna xilihiisi ma noqonaysid waad kala dhamaanaysiin markii saas la dhahay baa waxaa dhacday waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeer aan nahay wiilal badan oo qaraabadayda walaalahay iyo isaga magaalada la jooga waxay ku dhaheen gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuma noqonayso ogolaana mayno gabadhi warqadeedii si jidka ka mar markay ku dhahan sida jidka ka mar baa ninka wuxuu yiri gabadhan waan jecelahay mar raba inaan furo maxay waxaan ku yiri dhageysta aniga ninka maanta anoo ooridiisii xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanay qabitaan bajeeday wajigiga xitaa inuu arko misku aaminayaan dhahay sheekadii saasaba sida caadiga dadka Mareykan aroortii markay shaqada galaan galabtii waxay u tahay Afrika habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Ethiopia waxa la igu yiri maadaama badanaa shaqo ku jirtid kiiskaaga qof wakiilo ninkiina waan wacaynaa
ninkii waxa la yiri waan wacay waan ku xidhay walaashay baan wakiishay ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay garsoorayaashii maxkamadda la keenaya adeer macaan meesha waxa la yiraahdaa posta la isku soo riixayaa ma jirto aniga laygama dhigay nijaasad maxaan ku raada laba nin isku dul guursatay ma fahanti waayo maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay niyo maxkamaddan oo de shareecada islaamka ku soo wacday waxaana lagu haystaa arrinka noocaaya noocaasa waayo ninkii wuxuu yiri idin lama hadlayo mail maadaradeed baa tihiin maragii markan gabadha sawirkii wax ka keenay ii goodinaya baa tihiin uu ku jiray telefoonka shareecadii waayo telefoonka shareecadii markuu ku jiray baa waxay ku dhaheen waryaa anagu shareeco islaan aan nahay shareecada Nairobi baan ku gudbinaynaa intaan gabadha dadkeedii meesha ayna ku wakiilan aan idin la kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo naga qaba telefoonka waayo wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibu ka wacay waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamadtiin wuxuuna ka wacay video call WhatsApp waayo markuu video call ka wuxuu arkay inay maxkamaddu yiri ha hada waad ila hadli kartiin waayo waxa lagu yiri gabadhan maadaama cawradeedii banaanka keentay hortu maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid waayo haddii uuna xaal ku qaban oo na tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban gabadhaas waa walaasha waa xaaskaaga waana December ya jidka kama waayo markii sheekadii halka mareysay baa wuxuu yiri ninkani haddaad rabtiin gabadhan inaan furo wax aliya wixii igaga baxay halka hala ii soo dhigo waayo waxa lagu yiri nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyay ama yarad ama biilayay anagu dhihi mayno soo celi ma fahantay waayo adana gurigaaga dumiyo xaaskaaga cawradeedii banaanka keenaya waayo marka waxa lagu yiri gabadhan intaan go'aan ka gaadhin adigu gacantaada iskaga fur waayo meeshan reerkaagina ma taagna reerkeedina ma taagna waxa kula hadlaya waa garsoorayo iyo kiis maxkamadeed waayo ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhagay ba garsoorayaasha maxkamadda maxay dhaheen go'aan baa la gaarayaa isagii marka loo calwaay go'aan baa la gaaray waayo warqadeedii ba shareecadu qortay waayo bari markuu imanayo fasaqaad maahay waa shareeco naag la qaawiyay baanay fasaqaad maxay tahay naagu qaawiyay baanay wariya ninku uu sawirkeedo qaawan rabay inuu meel keeno anoo xaaskiisii xalaala waayo diinta nin soo qaawiyo cawradeedii banaanka keenay igu xidhaysaa waatee ma fasaqaad ba mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyay waayo maxaa dhacday marka ninkii warqadeedii baa la iga qaaday meherkaygina anaa cafiyo wariya ka tagay waayo markaan meherkayga idinka tagay ee cawradeedii aan idin dhaafay aad maxaan ku rahdaa rabteen in lay falanqeeyo hadduu maanta iga daba yimi maxaa la dhahay horta beeniraad male xalaal neeftin baa la qashaa warqadaydiina waan haystaa dhegeyso hadda waan kaa dhigayaa ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado warqadaydii baan keenayaa sir to be wixii aan ku wada hadalnay shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa meeshan ma jirto hadal uu yiri iyo way tiri meeshan anagu ma aan googoosan ninka marka haddaan ku fahmay horta laba su'aal oo ku qaba hal arrin oo ku qaba kale haddaan ku fahmay ninkan markuu kuulo sawir qaabana ka haya ayaad maxkamad ku taal Itoobiyagiisa si ninkan warqad lagu siiyo inuu ku qabin oo macnaha ka furanta saas ma ahe haddaan hadalku kuugu celiyo anigu waxaan ku walaal shaqan aadi jiray subaxii shaqa markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan maadaama ninkii anigu istaba marayno maxkamad baan anigu codsaday maxkamadiina waxay igu tiri maadaama dadka gartayda galayna waa walaalahay dadkii shalay ninka igu urinayay ii taagnaaya maxaan ku rahdaa igu darayna de way joogaan oo rag nool baa ila dhashay wariya habeenku sawirkayga igu goodiyena isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay xitaa locationkii meesha uu cararay baan anu meesha soo dhigaya waayo marka aniga dhageyso falaar gilgilasho kaaga ma go'daadin aniga gabadh walaashiisa ay la soo hadashay dhageyso cod bay ii soo duubtay waayo waxay igu tiri anaga lacagteedii adoon na siinin bad halka ka baxdo nin bad guursatay ee de ama naaf kara ama waxaan tagaynaa maxaan ama waan ku soo ceebaynaynaa waayo ana codsaday qolkaaga in la keeno waayo qof isku kalsoona ma gagabaday banaanku yimaada ma fahanti marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan dhacaysa aabba bukul ogyahay aabba Ibrahim Said aabba muxuu iloogan waayay Xuseen ii guuriyay soo hooyadii ma dadku la hadlay waalidkiisa ma ninkani markii uu maxaan ku dhahay sawirkayga keenay uu raba reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuu na dhaqan lahayn laguma dhin gabadheeda dhigo banaanka ka mar marka aabbaha ma wici karaa ya aabbaha ma wici karaa anig aabbahay waa wici kartaa okay waaye marka aabbahay baad wici kartaa hooyada baad wici kartaa maxkamadda shareecada wici kartaa okay su'aal kale qaba markii aad maxkamadda aadaysid oo Itoobiya maxaa maxkamadda Kenya meesha ku guursateen waxa u geey weysay ninkan waxaan u geyn waayay waa magaalo ogaadeen weey reerka madax yihiin waxaan u geyn waayay raqba waa rageedii baa la yiri aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay wadankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh ninka lama googoosan kareynin
واي وقف وينو مالين والبس منهم اسكاتش والو reerkaygana ma degaan Ethiopia Nairobi yani Kenya ma degaan Ethiopia degaan واي qofkan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay واي sida caadiga ah ragga ninkii la gogosanayna waa walaalkay واي wakaas marka adigu hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay marka maxkamad ayaa ninkan ka furtay oo wadada furay maxkamad sharci oo islaam oo garsoor loo qaadilo madad iyo markhaati la furtay yes okay marka u sheegtay oo tustay ma tustay warqada ma tir warqadaana maxkamadiga soo ka furtay fiika leedahay macaan sawir baan barta soo saaray anoo waliba waan ugu celcelinayay okay aragta maslaxa mudkar okay waxa tiri in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye ina isfurtay adiisoo iima sheegin oo ku dhaabaayo waxa tiri 5 jeer ka badan waa ii sheegtay bes itus ku sheegi rabay intaasaan ku sheegi rabay intaas hore igu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay okay wajiga ma arkarnaa kaamirada furto dhageyso qofkii la hadlaaysa oo ku faham garay mid baa rabaa inaan kuu sheego way anigu imika daaqada waan soo qabsaday wixii runana waan cadeeyay kowde way dad baanan ka dhasho qof waxaan ahay rag iyo rabbi leh